السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يو مدنيال هبين وناكسن وحاد كسور دواتان وركيني هبينمو اي عاوة قدو بدا ورك عاوة قميهم سنة وحاكم دا مدحبين الجمهورية دا مدن اسماعيل عمر قيلي ايام مالي تبريتو لقوضف كخجر دونا مرصد قبيت من عيون جهاز بي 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 ايا الدق رشين حقوقي بيد فسوالك يكوا هينتو دهو سيسو سيدي أن قضبضة وركب قصو شاقني مدهوينها الجمهورية دا مدن إسماعيل عمر قيلي أيام مالين تا بري قضبكا كجرية مرصدة قبيد فروتانكا هلوغالكا مرصدة قبيد أيا قصو بيقميسا مالمو كديب كولكيو مدهويني قيلي وإريدها أفري مرصدة تجرة واتن قرمو بلارن أو كوارميسا مرصدة سيقبيد نوزابو démarré également waxa sidoo kale dhaqaajinay marsada gubeed oo iyadu si gaar ah u qaabirsanaa doonta dhoofinta milixda lagcasal iyo macdanta noocyadeeda kala duwan asaaski marso loogu talagalay in lagu hore mariyo dalkeena macdantiisa iyo wixii ilaahay digay sidii loo iibgeyn lahaa dadka kan looga faa'iideen ilaaha wax faa'iido looga heli laha oo horumar iyo nolol looga soo saari laha waxa uu halka laga diri doono ay 12 milyar iyo xoogaa ay ku bixi doonto marsadaasi inay faa'iido dalka u leedahay ayaa muuqata wixii dabad loo dirayay haddii bad laga tallaabinayana in markab lagu qaato haddii baabuur lagu qaadayana in halkaa laga saaro kolkaan marsadaa samayno caalamka oo dhan ayaan u furaynaa in aan suuqeeda annaguna dhex joogsano mar labaad beryo hore ayaa cusbada jabuuti ay tagi jirtay إلى جابان أي تجي جرتي لكن ما أنتنا أنت هدي الدنيا دبا وانقرسي كرينا كل هدي عن ويل كيدي عن طلاني أما عن طلاني إنه أو مرسدي عن السمين إنه ismaha marsada qaabilsanaan doonta dhoofinta macdanta ee laga dhisay gubeed ayaa iyadu ku taala goob istaraatiijiyadeed waxaana lagu keedin doonaa lagana dhoofin doonaa milixda iyo noocyada kala gedisan ee macdanta tiknoolojiyada casriga iyo noocyada kala duwan ee tamarta iyo bateriyada ay ku shaqeyn doonaan baabuurta casriga ee aan shaqada lahayn ee loo adeegsado korontada ayaa iyagu u baahan wax soo saarka lagcasal 5 milyan oo tan oo milix ah ayaa jamhuuriyadda Jabuuti sanad walba u dhoofin doonta dunida waxayna taasi dalkeena ka dhigaysaa dalalka ugu horeeya dunida ee dhoofinta milixda waxaa sidoo kale marsadani ay qaabili kartaa oo ku soo xiran kara maraakiibtii ugu dambeysay iyo maraakiib baaxad weyn leh xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti ayaa horumar dardargelin ah ku samaysay kaabayaasha marsooyinka garoomada diyaaradaha wadooyinka dhabooyinka xadiidka iyo warisgaarsiinta guud si aan u noqon karno dal u adeegi kara guud ahaanba qaaradda Afrika
هدبا مركا لأيغو هيرجلينتا لبدا مرسو اي وقويغا دالكا اي وطادا اسكو حريسة تجورة اي بالحو اي دبادا حديدكا اسكو حريسة تجورة اي مكلة اي دنعا ورشدينتا اي دالحيسكا كسعودا وقويغا دالكا اي رنهان سياسة دهوفن اي وجاهاي مدهويني اسماعيل عمر جيلي او يدوا من هرمر وجاهايسا وقويغا دالكينا حبناها قدقة فلونتا حزبقة اسكتقة شعبقة يهورو مركة RPP ايا حالي كوقة بانقابي حارونتا دهي حزبقة RPP افتر ودريت اي اوجوغين دمان حبناها قدقة فلونتا RPP افتر كاسي وها اوجوغي قدومي كوحيغينكا حزبقة اهنا رئيس الوزراء جمهورية دا مدوني عبدالقادر كامل محمد حبناها قدقة فلونتا RPP وها سيدو كلي كسو قيب غالي افتر ودريت كاسي قدومياشا ونوغيادا حزبيغا RPP اي عاصمة دا يو قبلادا دالكا قديسا قدومياشا صديح دا دقمو اي عاصمة دا يو قدومياشا مامل قبلادا دا حوغاي فدرالكا ونوغا حزبيغا RPP يو دوقا مغالدا دمان بهدا حزبيغا RPP ايا افتر كاسي اسكوغي مدي كاسيو اي كموقتي فرحاد يررين جيس كلنا افتر ودرات كاسي ايا هامد كوسو ay ku soo dhaweeyeen masuuliyiinta sare ee xisbiga talada haya iyo gudoomiyasha unuga xisbiga RPP ee caasimada iyo gobolada dalka gudhiisa isla munaasabadaasi kadib afduu wadareekaasi gudiga fulinta ee xisbiga RPP uu hormoodka ka yahay gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga RPP ahna ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Muhammad ayaa u gudagalay qaybinta deeq cunno oo loogu talagalay dhamaan unugyada RPP ee caasimada iyo waliba gobolada dalka gudiisa deeqdani runaba ayaa ah mid ka timid marwada koobad ee dalka marwo khadara maxamuud xayid waxana loogu talagalay kun qoys oo ah qoysaska hayntooda hooseeso iyo kuwa saboolka waxaan hay barzanka aniga iska erbay beeda gubato halkan ayaa maatan isku dhimaynaa anaka ku jirna maalmihii u dabaysay bishii rabadaan khair kale hay maalmihii waliba u sii dambeeyna u jirno ayaa halkan isku dhimaynay deeqna faraha badan leh akan taalo waxaan noogu deeqay oo nagu xasuusin maanta khair Allah ka siiyay oo adeegaha qaranka kobciyaha dhaqaalaha maareeyaha maamul wanaaga oo adeegaha horumarka dalka aqooyaha ka dalkeena madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Haaji Ismaaciil Cumar Geelle khair Allah ka siiyo wuxuu ku xasuustay oo maanta u tan lagu dhaqay waxa soo casha ah aan dhamaan aniga shaashi barisanadoodi waxaan leenahay adiga iyo marwadaadaba adiga iyo marwadaadaba khadra maxamuud xayid aad baan igu mahadnaqayna ilaahay ha inaga jisaasiyo sida aad noo xasuusateen jannadana allah inaga abaal cusho abaalkiinu jannada ha noqdo ifka iyo adduunkaba liibaana sida dunida inteeda kale ee jamhuuriyadda Jabuuti ayaa shalay looga dabaaldegay xuska maalinta caalamiga ee qaxootiga munaasabadaasi ayaa shalay ka qabsoomtay hoteelka Jabuuti Palace Kempinski iyadoo uu hormoodka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adda qaramada midoobay qaabilsan qaxootiga iyo waliba honors iyadoo ay taasi la xiriirto hay'adda qaran ee qaxootiga ee honors ayaa qaban qaabisay aftur wadareed ay ugu talagashay qaxootiga afturkaasi waxa uu joogay xogeyaha fulinta hay'adda honors Xuseen Xasan Dharaar la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha iyo wakiil ka socda hay'adaha aan dawliga ahayn ee taageerta owners sida HCR PAM afurkaasi waxa sidoo kale u joogay wakiil ka socda saddexda xiriyo ee qaxootiga ee kala ah Cali Cade Xulxul iyo Barkaasi wufti ballaaran oo gudiga fulinta RPP oo arkayo Suleiman Daahir Bile oo ah hoggaamiyaha garsoorka ee gudiga fulinta RPP oo weheliyo wasiirka beeraha biyaha taranka xoolaha ayaa ka faa'iideysay kheyraadka badda mudane Maxamed Axmed Cawaale ayaa xalay gaaray unuga RPP ee xaafada Shanaad ee degmada Bilcaws munaasabadani ayaa ahayd mid ku saabsan u qaybinta dharka ciidda carruurta goomaha iyo kuwa ka soo jeeda qoysaska ay hayntoodu hooseeso ee degan xaafada Shanaad ku dhawaad 70 carruur ah ayaa ka faa'iideysatay deeqdan dharka ah oo loogu talagalay in si farxad leh ay ugu ciidaan waxaana u joogay gudoomiyaha unuga xaafada Shanaad Suleiman Cali Daahir iyo xubnaha unugyadaasi unuga xisbiga PP ayaa sida caadada ah barabadan waliba deeq dhar ah gudoosiya carruurta goomaha iyo kuwa ka soo jeeda qoysaska ay hayntoodu hooseeso laba munaasabadood oo qaali ah munaasabada hore waxa weeyaan taa aan maartay u fadhino een arinteeda ee ciyaalka carruurtaasi halka jooga loo ciidsinayo oo ah munaasabada
دمات كبشة بركيسان الربدان أي نو نقانو عيد الفطر ده أي نو نقانو waxa kale oo ina soo food saartay oo iyaduna ku soo beegantay oo isla dharaarta ama dhaarta ku xigta sanad guuradii 40aad ee madax banaanida wadankeena iyaduna ku soo beegtay waa laba munaasabadood oo qaali ah labaduba sida darteed waxaan inii tahniyadeynaynaa labada munaasabadoodba waan inigu tahniyadeynaynaa xisbigeena xisbul xaakimka RBB wuxuu caado u lahaa inuu ciid siiyo arur badan oo ama martay qasoo jeeda qoysas agoomaa ama qoysas haytoodu ay yartay wasaaradda beeraha biyaha kalumeysiga taranka xoolaha iyo khayraadka dabiiciga iyo wasaaradda haweenka iyo qoyska ayaa saaka qodobka ka jaray xarunta lagu xanaaneeyo digaaga ee degmooyinka dameerjoog iyo carta labadaasi xiro digaag ayaa kuwa ayaa qaabilsan oo ka jawaabaya wax walba oo suuragelinaya ka faa'iideysiga haboon ee digaaga iyo ugaacdooda intaba munaasabadaasi xariga looga jaray xirooyinkaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka beeraha biyaha kalluumeysiga taranka xoolaha iyo khayraadka dabiiciga mudane maxamed axmed cawaale iyo wasiiradda haweenka iyo qoyska marwo muumin axmed xasan waxaa kale oo ka qayb galay isku duwaha mashruucaasi ibraahim cilmi mashruucan xanaanada digaaga ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalka iyo taageerada dadka xoolo dhaqatada beeralayda ee loogu talagalay in ay horumariyaan noloshooda waxaa maalgeliyey mashruucaasi banka afrika oo ku bixiyey maaliyaddan 3 milyaar oo franka jabuutiya barnaamijkan ayaa waxaa kor uu qaadayaa haynta haweenka ku nool degmooyinka oo loogu talagalay in ay shaqo abuur ay samayso isku duwaha barnaamijka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faallo ka bixiyey sida barnaamijkani uu ay uga faa'iideysan doonaan dadku gees kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiiradda haweenka iyo qoyska marwo muumina axmed xasan oo halkaasi ka hadashay waxa ay ka xog warantay ahmiyadda barnaamijkani waxaana hadladeedii ka mid a maanta haweenku ha noqdo gabadhadu ha noqdo caruurta dhallinyaradu ha noqdo waad mahadsantihiin mahad gaara niisidna talabaad waxaan doonayaa sida wasiirku yidhi maanta mashruuc baan u nimid mashruuca waxaa samaysay wasaaradda beerka mashruuca digaaga weeyaan waxaa laga furayaa 720 meelood baa laga furayaa waddanka dhexdiisa dhulka jabuuti yaa laga dhex furay damarjoogna way ku jirtaa waa ninkii yidhi de damarjoog barigii hore digaag way haysan jirtay khibradna way ku leedahay wax dhibaatan ima noqonayso waad waxaana aan xawiyaankan oo kale waad la looleed waad haysateen si lala dhaqmana waad taqaantiin inta niga maqanna deed wasiirku iyo inanka directeerka directeur de projet ibraahim cilmi way ku dadaali doonaa inta naga maqan siday nagu beeriyaan ee aad ku shaqaysatiin ee wax ku faa'iidaysatiin waxaan doonayaa baahi badan baa lii sheegtay maanta waa run waa sanad baan meesha joogaa maanta igu kiin horeysa laakiin bil kasta carta waan tagaa artana dadkii cartay ugu imanaya waxay ga odhanayaa deed annaguna noo soo dhaadac weecan usoo dhaadac damirroog usoo dhaadac caartaan usoo dhaadac deed kolkaad qof mas-uul tahay ma biro baad ka dhex shaqaysaa ma teraan baad tagtaa laakiin anugu waxaan igu wacad qaadayaa ilaahay kaana haiga aqbalo hay maqlo inaan kolkan karaba aan wasiirka beeraha biyaha kalluumeysiga iyo taranka xoolaha iyo khayraadka dabiiciga mudane maxamed axmed cawaale oo isaguna ka hadlay ayaa waxa uu aada uga waramay barnaamijkan iyo ahamiyadda ku xusan waxaana yidhi mashruuca maanta aan aniga iyo wasiiradda muumina aan u nimidna waan soo eegnay digaagii nafaqada caruurta u keenayay oo si fiican xitaa cimiladan iska xajinaya damarjoog waa kuleyl bay leedahay sida randi iyo maaha laakiin waxaan aragnay digaag lasoo naqeeyey oo kuwii iska xajinaya cimilada inay yihiin waxaan halkan ka yar odhan lahaa faa'iidada ay digaagu leeyihiin digaagu beedka ayaankasi beed buu keenaa buu inankii noo macaneynaya yidhi khabiirka ahaa beedkaasi waxaa ku jira wixii nafaqo ay lahayd waxaa lagu leeyahy nafaqadu way ku wada dhan tahay
هدي وحنا يدان قالدو بروتين هدي يدان وحنا مادغران عن سكرتا هدي فيتامينات يودن باكودن مناسبة دقة بالجودي لغو تلاجدات كوجوليستي ترتان كيدان كا إيلانتا قران كا أيها ساكا كقفص ميقول كشرر كي وزير داريما إسلام كدين تردان كا يا وقافتا مناسبة داسية يا وحقدومي وزير كريما إسلام كدين تردان كا يا وقافتا مدن مؤمن حسن بره يدو وجهو قنصل كجود السفارة السعودية كجبوتي حسن بن محمد الأمهري يعجسيما هرك جبولي هيدا وامي inti munaasibadaasi lagu jiray dadkii ku guuleystay qaybaha kala duwan ee tartankaasi ayaa heray abal gudyo kuwaas oo ka helay wasiirka arrimaha islaamka iyo mas'uuliyiinta sarsare mas'uulka laanta quraanka ee raadiyoga televisionka Djibouti Sheikh Ahmed Abdi Wali ayaa waxa uu sheegay ahamiyadda ku xusan tartankan ee dhaqanka ee raadiyoga quraanka taasi oo ku aadan hore u marinta dhaqanka islaamka quraanka iyo taariikhda qaran intaba sidoo kale waxa uu xusay Sheikh Ahmed Abdi Wali hindisa asaaska sheekh quraanka oo hindiseega uu iska lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele taasi oo ujeedada ka dambaysan ay ahayd hore u marinta hawlaha diinta ee dalkeena waxaana ugu dambeyn soo dhaweeyay iskaashiga wanaagsan ee ka dhaxaya golaha raadiyoga iyo telefishinka Djibouti iyo hay'adda UWAMI sidoo kale munaasabadaasi lagu gudoonsiinayay tartanka quraanka waxaa ka hadlay agaasimay goboleedka mudane maysara waxa uu tilmaamay in tan iyo sanadkii 2000 ay hay'adda UWAMI ka hawlgasho jamhuuriyadda Djibouti waxa sidoo kale uu xusay amba uu amaanay in jamhuuriyadda Djibouti uu ka arkay in laga soo qabanqaabiyo tartamada iyo kulamada diineed waxa sidoo kale uu amaanay ilaaqaadka wanaagsan ee ka dhaxeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo boqortooyada Saudi Arabia gaar ahaan dhinaca xoojinta diinta Islaamka ee Hanifka waxaa sidoo kale munaasabadaasi isagna ka hadlay wasiirka arrimaha Islaamka antida waqfiga mudane Muumin Xasan Barre wasiirku waxa horta uu amaanay sheenka quraanka qaybta quraanka kariimka ee golaha raadiyoga iyo televisionka ee Djibouti oo sheegay in tan iyo sanadkii 2010kiiba uu soo qabanqaabiyo amba kaalin muhiim ah uu ka qaatay xoojinta dhinaca dhaqanka Islaamka waxaa sidoo kale uu ka waramay in kooxaha dhinaca dhaqanka ay imika dalkeena si aad ah u soo xoogaysanayaan waxaa sidoo kale wasiirku uu dhalinta ugu yeeray in ay dhalintu ay ka qayb galaan tartamada dhinaca diinta islaamka ee Hanifka waxaa sidoo kale wasiir Muumin Xasan Barre uu ka hadlay in ay ku soo beegmayso munaasabadani 4 guraaga qaranimadeena ee kolkii dalkeenu uu ku xoroobay sidoo kale wasiirku waxa ugu dambeyn uu u mahadnaqay sheenka quraanka ee raadiyoga iyo telefishinka Djibouti iyo safiirka Sacuudiga u fadhiya jamhuuriyadda Djibouti sida munaasabadani gabagabada ay uga soo qayb galeen kulan fikris wadaasi ah oo loogu talagalay doorka iyo kaalinta mas'uuliyiinta xarumaha caafimaadka loo yaqaan Infirmerie Majeure iyo kormeerayaasha adeegyada caafimaadka ayaa saaka ka dhacay guriga ummada waxaana soo indhisay wasiirka caafimaadka Dr. Jamaa Cilmi Xuki waxaana u joogay xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Ahmed Roobi Cabdille iyo agaasimaha guud ee dhaqtarka weyn Filji Xuseen Maxamed Xuseen agaasimaha guud ee dhaqtarka Balbala Dr. Xuseen Axmed Gidiid iyo agaasimaha heerka gobol ee caafimaadka Dr. Xalim Ibrahim iyo mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka kulankaasi waxaa ka soo qayb qaatay in ka badan 250 kalkaaliyeyaasha caafimaadka oo ka socda magaalada Madaxda iyo waliba gobolada dalka gudihiisa ujeedada kulankaasi ayaa ahayd habkii kor loogu qaadi lahaa tayada halka adeegyada caafimaad ee isbitaalada iyo xarumaha caafimaadeed iyo waliba habkii loo xoojin lahaa u kafaalad qaadka dadka dhibaateysan ee buka iyo waliba soo dhaweyntooda intaba xildhibaanada gobolka Carta ayaa ku qabanqaabiyay masjidka degmada Damirjoog tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka waxaana tartanka xifdiga Qur'aanka ka qayb qaatay dhalinyarada degmada Damirjoog oo 3 qaybood u kala baxay waxaana loo tartamayay 10ka juus 20ka juus iyo 30ka juus munaasabadaasi waxa u joogay prefect gobolka Carta Cabdullaahi Dharaar Cukiye gudoomiyaha maamul goboleedka wadane cilmi buux
قد عدى يو سوبريفكتور كا الدمير جوغو تارتان كا حفظ القرآن كا ايا سند وليبا بيشا براكيسان ربضان كا كقب صوما قبل كاسي ديك مدى سنة دي وحانا مانتا سوق بانقابي حل ديبان جبريل عبد الله ميل وجيدة كدن بيسانا وحايت هايكو ديري جرين تردالين تا حفظ القرآن كا كريم كا gaar ahaan magaalada damir joog oo ilaahay nasiib u siiyay awlaadoodii dariiq fiican inay qabsadaan inay ku barbaaraan iyagii oo yar quraanka kariimka in lagu barbaariyo wax ka fiican ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma jiro weey nabigeena maxamed cali sallallahu alayhi wasallam ayaa yiri khayrukum man ta'allama alquraana wa 'allamahu waxaan igu khayr badan ummadaydii qofka quraanka baranaya iyo macallinka quraanka dadka baraya ilaahay baa u duceeya ملائكتا يا ود عيسى مؤمنين تا يا كرالي مركا الحمد لله رب العالمين وحن لنا واصلنا في عنوي واصلنا في عنوي لذلك يكون جيران مسؤولين تا ان قبل كان عرتا يو كو امة الدولة يدي بتوغو غاويل كان اليرتا يرلي هذا قد ذلك يا الحمد لله رب العالمين وحلو اندقوا سدوي prefiga gobolka arta abdullahi dharaar uki oo ka hadlay munaasabadan ayaa ka warramay ahamiyadda ay hanbaarsan tahay waxaanu dhisaatay waxaan ku jiraa bishii ramadaan barakada lahay ilaahay oo magaranaysa quraankiisa soo dejiyay annako maata joogna damir joog oo xusano quraanka kariimka ardaydii demir joog ku dhalatay oo quraan xafid maata u soo xafladda u fadhida waa arrin aada u weyn xafladaha kale ee la qabanaya way ka weyn tahay waayo waa qur-aankii ilaahay bisha ramadaan awaakhirkeegii baan ku jiraa oo ilaahay uu leeyahay cidqu min annaar ilaahay waxaa uu naga xoreynayaa naarta kolkaa annakoo magaraansa ilaahay uu leeyahay naarta ayaan naga xoreynaynaa waa wax weyn weeyaan ilaahay waa weyn waxaa farxad gaaraya anigoo maata ka qayb galay arday quraankii xafiday oo aan odhan karayna way qalanjabiyeenoo qur-aanku ninka xafdiyana waxa weeyaan qof bey-adda laga ilaaliyo xun weeyaan kolkaa ardaydaa halkan magaranaysa fadli ilaahay ku qalay magaranaysa وحافظي قرآنك كريمك لبا أرمود يي مقرنسا يي أسهل إسا أمدا مسلمين توردن تقول إسا بيادة يي مقرنسا فعني يي فعني ونقون إسا طلبات أمد نول أو مقرنسا soo jeeda oo diinteeda iyo dalkeeda u soo jeeda ayay noqonayaan waxaa sidoo kale halka wareysi kula yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay tartankaasi oo aan wax oo iyaku inooga waramay dareenkooga iyo shucuurtooda ay baa horta maadle isku keenkeenay halkani guriga ilaahaya ee xafladda qur-aanka kariimka lagu qabtay oo waa guul islaamku u leeyahay oo calaamaad nooho الحمد لله انت كقيب قشنا وان يغنا وانو ما نقينا الهي بانا المهدلي ان وحانا اللي اللاوين دبتيغا جبريل عبد الله ميجينا يابي او كوهي لان هالكن دا هالك قرآن فا كريم با او لوغو ريو حبنو صو حقو مي ودنك او دبتيغا كلاها او نان كأرق waxtarkiisaasoo kale aan ka arag isagu wuxuu wax ku dhaafay
إن مدرسته نادسي إن ما ملكي محايدي أورانكا يو مالكي سيكوب بحيي مناسبة ديت ديت قيبين تهدر كعيدة هي مناسبة قبصان تي حرون تا خرس كبوغكتا منسيبا ديت داسي هي كتيمد أورو كهوين كندو أفريكا وانا مد لغوتا غلي حرون تا أغومها مناسبة داسي وحاو تشوغي ماير كمغالا مدى حدا مروا فاتوم عوالي عثمان قدومي هورو كاسي فاتومو قدومي هدق مدى بلا عوس اغا سيما حرون تا إلمي باريستا إجا معاد جبوتي دكتور هيبو يوليبا والدي دا عرون تا ديت داني كفا إيديستي ديت داني درك ayaa loogu talagalay carruurta da'doodu dhaxayso 3 jir ilaa 6 jir oo ka soo jeeda qoysaska saboolka ah guud ahaan 120 carruur ah ayaa dharka ciidda loo qaybshay leerin ku ciidnahay sidana nooga gudoona وأنا كنت دوم إن حبلها ولا عليه هنا إلا كنا ذي نوعي مدي هذه ذي نوع كنا هذه أنا ونو سلام هنا وحبل ولا عليه هنا وذي نجا مغرين بدن لكن سوي نقص صار نقضي يقولوا لي بقى هذه تروح بدن نينوسي ده إن وحبل قالية وحبل ولي قد بقى أكتيفة هوا نسكرنا هنا مرك هاي كنا حلا يا حبل يا بان لي نما ده أصحابها يو مغرين ساي ورد قرب شو كنا حلا يدي كلا أشر إلى هذه الكسيو دلال كابتن هذا قبطين ما يرك مجال مدى حدا أو كهذا شيء مناسب هذا سيق يمين تدرك هاي وحكة ورنتي أهمية ده أي حبار سنتي وحنا يجري إن ما توقف فرحد وين لأن ولا لها يجي جوجا ما درت قربها وحي قرتين إن عيدسيان دلين تري جيبوتي دلين تكون نال أديت هاي أوبت إن سخسوت أوبت كير هديهن ما دكنوا ليه محن كل هذا يكمين كبل عاوستا يبل بلا يو عرتبة على سبيح مركا أدبا ولا لوما تنتين إلهي نيجا جزاي سيو ما تو حكا فرحسين وبد كي يريرا يو هو يدي نيكون إلوبين أدي أدبا دوما تنتين أنا كو هاليا مقعا نميريجا جبوتي يو قدوما ما هدانا مركا وحرسا وحن نرى لها أنبا وسو جادين لها ما دارتايا ولا لها يكالكونا القربها يكونا إن يكون دايدان ولا لها ما تايقو bihiye amba maadaratay ubadka ciidsiyay in ay ku nasiida si leeg ay ciida kale hadii lahayn gaarsiyo ay ka soo qayb galaan oo maxan ku raadayay ubadkii kuna ay ciidsiyaan baan insha Allah rajaynaa hadii lahayn gaarsiyo maxan ku raadayay anakuna hadii lahayn gaarsiyo ciida kale dhalinyaan ciyaalkan halka maanta jooga waxaan ugu balan qaadeynaa in aan anakuna ciida dambe isdul saari doono oo ni ciidsiin doona hadii lahayn gaarsiyo insha Allah ta'ala haddii aan ku sii socono wararkeega aw oon kulan looga hadlayo dib u habaynta maamulka ayaa ka qabsomay xogaynta fulinta iyo dib u habaynta maamulka iyo dib u habaynta maamulka ayaa soo qaban qaabisay kulan lagu xoojinayo maamul wanaaga wasaaradaha iyo xafiisyada dawladda wasaaradaha ka qayb galay kulankaasina waxay kala ahaayeen wasaaradda haweenka iyo qoyska wasaaradda caafimaadka wasaaradda guriyeynta iyo xogaynta arrimaha bulsho xukuumadda ayaa sanadkii 2012kii meel marisay qorshe qaran oo dib loogu habeynayo laamaha dawladda taas oo looga gol leeyahay sidii xafiisyadu dawladdu u noqon lahaayeen kuwa tayeesan oo xirfad leh una adeega bulshada xogaynta fulinta ee wasaaradda shaqada ayaana ku hawlan sidii ay u xoojin lahayd tayada agabka iyo aqoonta shaqaalaha dawladda iyadoo oo 5 sano u dambeysay guulo la gaaray waxayna qayb ka tahay rabitaanka siyaasadda ee ah in sida ugu habboon loogu adeego bulshada reer Jabuuti hadaba si loo gaaro himilooyinkaasi waaxda sekra ee wasaaradda shaqadu waxay meel marisay qorshe istaraatiijiyadeed oo dhigaya in bulshada loogu adeego sida ugu wanaagsan mashruuca DSC ayaa ah mashruuc tayo u leh adeeg hufan ee wasaaradda dawladda iyo maamul wanaaga hogayaha fulinta ee sekra mudane maxamed awale ayaana hirgelista mashruucani macna dheeraad ah ka bixiyay wuxuuna tilmaamay inuu yahay mid suuban oo dhinaca maamul wanaaga dawladda ah una adeegaya bulshada
sidoo kale mashruucaasi maamul wanaaga wado wasaaradda shaqada iyo dib u habaynta maamulka waxa ka hadlay xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada iyo dib u habaynta iyo maamulka waxa uu ka waramay in mashruucaasi uu yahay mid isaga lagu xoojinayo laamaha wasaaradaha iyo laamaha dawladda sidii ay habka ugu suuban ugu adeeg lahaayeen bulshada una noqon lahaayeen kuwa tayo iyo xirfad bale oo yaku aqoontu ay u dhantahay gaadiidka horumarinta subprefecture-ka Yubki ee hormoodka ka yahay Maxamed Muuse Cabdulla ayaa xalay ku qaban qaabiyay tuulada Galaafi after wadaalada lagu talagalay dadweynaha degan tuulada Galaafi oo ah xuduudda Djibouti Itoobiya u dhaxaysa Galaafi ayaa ah suudinta waxshuudaasiga Djibouti iyo Itoobiya waana mid ka mid ah goobaha ay ugu dhadhaq goobaha ugu dhadhaq badan ee gaadiidka afturkaasi waxa uu joogay wakiilo kala duwan oo ka socda ciidamada booliska oo kuwa cashuuraadka iyo militariga waxa sidoo kale u joogay dirawalada baabuurta xamuulka ah qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aftur wadaadkaasi ayaa mahadnaq u soo jeediyay dadkii soo qaban qaabiyay afturkaasi marka isku wada keenay shacabka dadweynihii iyo askartaba iyo kontrabisoga iyo booliiskaba halkan ku wada aftirnay aad iyo aad bayan ugu mahadnaqaynaa waa ka iyo ilaahay rabadaanka rabadaankiisa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ilaahay ayna gaarsiiyo ilaahay cadowgeennana cadowyaal ku bixi adduunka ilaahu ilaahu wax balaayo amayna dheer socotona ilaahu naareen maray rajaynaynaa wararka caalamkana Faransiiska iyo Mareykanka ayaa isla gaaray heshiis ku saabsan in qaramada midoobay ee ciidamada Afrikaana oo dheer yahay loo soo diro gobolka Saaxil ee dalka Mali halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada kala socda Mauritania, Mali, Chad, Burkina Faso iyo Niger waxaana loo yaqaan Saaxil G5 hadafkoodu weyn waxa uu yahay in ay la dagaalamaan kooxaha jihadoonka ah iyo in ay wax ka qabtaan shabakadaha wax tahriibiya iyo tahriibiyasha sharci darrada ah gobolka Saaxil ayaa hooy u ah kooxo badan oo jihadoon ah qaar kooxahaasi waxa ay ku xiran yihiin Al-Qaacida in ka badan 5,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada Faransiiska iyo 12,000 oo ka mid ah ciidamada qaramada midoobay ayaa howlgallo ka waday Mali tan iyo sanadkii 2013 kadib markii kooxaha jihadoonka iyo milishiyada Tuareg ay jabhadahan ka bilaabeen waqooyiga dalkaasi dowdeen qodobkaasi warkiga caawa ku saaf meerana warkani waa naginta intan warkani kulmi doono nabadgelyo.